Diin ye Bakayle. Sheeko Somali. Bakayle wa la kafta mai Diin. Isaga ole wad gabisa. Diin kiba aad u qosle o yudi. Hadan kula tartamo, wan ka dheereynaya ee goorma diyaar tahay. Bakayle hi. Intu xanaaqay buu yudi. Kaale imakaba, aad ogaatid, lugahaygu waxay ka samaysan yihiin. Waxaa lagu heshiiyey in markiiba tartanka la bilaabo. Waxayna ku heshiiyeen meesha orodku ku dhammaanayo. Diinkii wuxuu bilaabay orodkii isaga oo aan waxba ka dhimin xawligiisa. Mar qura ma nasan. Bakaylihii isagoo aad uga horreeya Diinkii ayuu ku tashaday inuu in yar seexdo, kadibna orodka bilaabo. Ugu dambayntii, Diinkii wuu gaadhay meeshii lagu ballamay. Bakaylihii oo hurdadii la tagtayna intuu goor dambe soo toosay, buu Diinkii oo guulaystay u tegey. Murtidu maxay tahay? Dadaal aan hakan baa guusha haleela.